جو هوسه ايدا كدولي جرو مكان اصحابته لو جوغو waa shudee in calosho kala ma miisaanka waxa ku yeelisa dhiico gooca aad ka soo xirnaysaa shaarka moogta halkaas aad barka ka soo xirnaysaa moogta kadibna asxaabtu ma si hoose ma garanays igula yara kaftay mi jirtay uun waa niyowde baashan naga yara rid moogta marka inta badan dadkan burburana labuun bay ku qariyaan baruurto amba waa safariga amba waa baalka khamiiska leeyda marka khamiiskan ku qarin jirin marka qofka la raadinayo salaahan oo kale rabbi la inta salaad ku bixinana waxa leenay allah soo dhaweeyay waxa la baafinaya wariye heer caalami oo rabbi leh oo cid ugu wardameysay markii uu ku wareysinay xasan sin naxariis la meel jawgeedu aad u degan yahay hadaba dadweynaha waxa sin naxariis lagu codsanaya wariye rabbi leh cid aragtaa inay ku soo hagaajiso telefishinka caalamiga ah ee codka bariga afrika istuudiyaha ku leeyahay magaalada hargeysa allah soo dhaweey allah soo dhaweeyna xagga dambe marka si naxariis ah say horta ku baxday waa sida marka anaga magaca waan qaatay deewana deeq ilaahay bixiyay naxariis assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh akhyarta ahwada anag la xidhiidhay meel kasto aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka ku soo dhawaada barnaamijkii Rabiil Show oo todobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka CBA TV xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa barnaamijka alaaba aniga la socodsiya maanta waxa bartan igula sugan nin social media caanka nin runtii maskaxiyan garaad ahaan marka loo eego iyo waxyaabuhu soo gudbinayay waxyaabaha bulshada anfacaya hadaba balaadi kala baxo waa nin aad u taqaanaan oo aad weliba magaciisa u taqaanaan xasan sin naxariis leh xasan ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa telefishinka CBA aad baan u dhowahay wariye sare Rabiile barnaamijka Rabiile Show kolay waxa weeye in aan gaaska kugu yar kaciyay anoo yar baan daawo jiray marka horta barnaamijkan waan aad baan ugu mahadsan tahay waxaan isla helnay jawi degan jawigo macaan dhulkii rooban caanihii geela iyo inoo ka meel heer caalami ku shaahaynayna marka aad iyo aad adiga iyo magaranaysa TV-ga codka bariga Afrikaba waad mahadsantiin sidaad ii soo mahadsantiin runtii si naxariis leh aad baad mahadsantay xasan si naxariis la qorayaan oranne xasan si naxariis leh in xasan intii aan barnaamijka bilaabin ee kelmaddan si naxariis leh xaqiiqatan horta naxariistu waa deeq ilaahay bixiyo asalka mana de qof wuxuu yahay ayuun buu yahay soomaadana waxay tiradaa saas ku taqaanta maahe waa sida ay dadku ku yaqaanaan qof walbana dee wuxuu yahay dabeecadiisiyun bay dadkuna magaca ugu dhajiyaan soomaaliduna way iska dacayad badan tahayo haddaad habeen madow aad fartaagto magac bay ku bixinaysaa waxay nin baa beri habeen madow fartaaga mowt fartaag bay u bixiyeen horta magacan ismaan lahayn waa lagugu dhajinayaa wixii ugu baxay adeega baafinta la yidhaahdo oo sheekh khayriya ah oo dadka ma garanayaan waaweyna xanuunsan la raadinayo dadka magaalada ku cusub ee magaranaysaa dee gaastar uu ku yara kacay caruuraha yaryar marka qofka la raadinayo salaahan oo kale rabbi la inta salaad ku bixinana waxa leenay allah soo dhaweeyay waxa la baafinaya wariye heer caalami oo rabbi leh oo cid ugu wardameysay markii uu ku wareysinay xasan sin naxariis la meel jawgeedu aad u degan yahay hadaba dadweynaha waxa sin naxariis lagu codsanaya wariye rabbi leh cid aragtaa inay ku soo hagaajiso telefishinka caalamiga ah ee codka bariga Afrika istuudiyaha ku leeyahay magaalada Hargeysa allah soo dhaweey allah soo dhaweeyna xagga dambe marka si naxariis ah say horta ku baxday waa sida marka anaga magaca waan qaatay deewana deeq ilaahay bixiyay naxariis si fiican bal si naxariis leh waxaan eeg doonaa bariya social media laga daawanayo adigoo jiim ciyaaraya oo dhalinyaro fara badan baaba iyaguna jiimkii bilaabay oo caloosha xuqudad bay noqotay dadyoga qaar waxaan maqlahay social media comedy-ga ka bixinay aniguna xageen ku soo hagaagnaa maxaanu seen iskaga jarnaa tolooyin badan ku weydiinay jiimkii iyo xasan naxariis leh xagee kula dambeeyeen horta su'aal aad u wanaagsan baad weydiisay horta niyow jimicsigu siisaba waa qayb ka mid a nolosha laakiin inagu markayna soomaali nahay gaar ahaan reer waqooyi nahay waxaynu cunaa dee wax weyn waxaan tayo lahayn inta badanna dharkan xidhana lafsirkooda dhar orojinaala ma hoode bac ayaynu magaranaysa dharkan bac buu ka samaysan yahay biyo ma cabno carbohydrate-ba inagu badan socodkeenu wuu yaryahay waxaan ugu soo kordhay xanuuno aynan waagii hore aynan shuqo ku lahayn sida macaanka iyo dhiig karka
تانا وحكين تي قف في مركو كان بوهين درس عنو عنتوي وسخيسان عنو مص عنايو هرتر وهانتي إن أنا جا إن مركي هرا كم سجا وحقو كليفين ميزان كيو أدبو بنا مر بقولي سود من قاري مر بقولي لباتن أيان قاري كدمنا مر كده سي أنا سني مكان ده عن ما جاوي شاع عن همان هين شو هاسه أيد كدو لشرو مكان أصحاب تلو شو جو وعشو ده إن عروشة كلام بميزان كوه حكوي لسد ليعو oo marka calosha had ka dhaaf time out qofku waxad moodaa inuu hal gooca dad ka soo xirinaysa shaarka moogta halkaas aad badhka ka soo xirinaysa moogta kadibna asxaabtu ma si hoose ma garanaysa iguula yara kafte mi jirtay uun waan iyo dad baashan naga yara rid moogta marka inta badan dadkan burburana labuun bay ku qariyaan baruurto amba waa safariga amba waa baaska khamiis kale raad marka khamiiskan ku qarin jirin baruurtu waxa noqotay in daadeedina ay dadku moodaan qof weyn moodti salaam marka dumar ka kala hadlayso in aad u masagal ba dhashay koonan samsa saddex dumar ah haysta moodti caqabada caalamiga war waxaan waa sidii dagaalkan xagu kala socda moodti adu baashi dagaal ba lan galay imka alxamdulillaah sideed tan baanahay afartan ba iga dhacay in kolonyo misanku na in degdeg loo ridaana ilama ficna waxyaabi aan soo jijaabiye laakiin waxaan kamid ahaa dadkii degdeg ama qofkii ugu horeeyay ee Soomaali miisan 40 kilo degdeg ku saddex bilood aan jimicsanayay imka bariyaanta hawla kala yara galay moota arma caalami joog oo san ku duuna ayaa sababtay in maxay toliyeen degdeg aan ku rido cid walbana way yaabtay dadka qaar waxa laga yeebaa qofka markuu jimicsiga bilaabay inay daacayad ay ku afufaynaado talo macaan ba ku dhaw waxaan kaas laakiin inta waxaan kaga badbaaday in social media active aanahay oo maanta bilaabay ilaa imka dadka waan u soo gudbinayay marka wax noqotay marka miisaankii degdeg ku riday dad badan bay la soo xiriiray oo baasha caloosha xarfaha gaagaaban ka cabanaya oo badhanka hadee meel fog ka soo xiranaya moodka furta suudaan halka shaarka ka soo xiranaya moodka kadibna waxaan sameeyay lugbaan bilaabay si free aan qofkaan u dhalac kamaan qaadeenay iyagoo magacayga masaarifsanaya ayaan tagayna masalaha kadibna waan lugeynay markii damaadusan arimaa u rogrogay jimicsigii ugu wanaagsanaa ii soo baxay wuxuu noqday baalka baaskiil kale raad horta bahasha haddii faahfaahinta sida miisaanka loo rido marna in maxay tola caloosha loo sameeyo horta waa mid alxamdulillaah anigu markaan doonana caloosha marka masaarifsanayna caloosha waan soo celiyaa culumti baan u adeegsadaa marka aanan doonayna waxaan ku qoray dumis kadibna abdikana xamnooga inaada dawladda oo sayga soo dir in maxay toole in cagaagafti hamarta meesha bay marka baashan waan ka rawaaydaystaa moogti waan fahmay ciriq laakiin waxa jira dad badan oo isku eegay imka walaan u deewaan yarahay qof marka markuu yar yahay marna dheelad way fulsa marna ka dhacay laakiin maanta khatar bin ugu jirnaa dadkeenu isagoo shanay soo dajir gaarin inuu ku dhaco xanuun kale dha dhigarkay macaan labada xanuuna waxay halis ku ciyaaraan qofka way ku ciyaaraan kaliyis noloshiisana ku ciyaaraan marka horta waxa weeyaan waan caawiyaa qofkii baaskiil doonay inuu iibsadana waan u iibiyaa waxaan raadada baaskiilka saacadiga weedkaaga ku fiican ku yurubiyanka waan u kala dooran baaskiiladuna inta badan dhowr nooc weeyaan kuwa waxa jira magaran saadex xasilayaasha lagu tala gal lamaan ku haystaan oo jacayl abuura kuwa gaastariga ka dadjinaya baa jira kuwa stress ka kale imka markaad baaskiil soo kacsato oo stress badan ku hayo dhag waxaan kuulay markiiba stresska haddu 100% ahaa markaad hawada dabiiciga ah iyo dacaana ku soo doonato wuu degayaa marka in waan caawiyaa qofkii doonaya maganaas een waa tahay xasan naxariis leh bal barnaamij hore ugu socon doona een jiimku asaga xanuun ma laga qaadaa dhibaatooyin ma leeyahay een horta jiimka inta ugu badan een xanuunada ugu badan laga qaado waxa ka mid ah xanuunada beerka iyo dhibaatooyinka wax kale ma aha een dadkan inta badan uma diyaarsana een waxa loo yaqaan fayadhowrka ambaba nadaafada ambaba waxa loo yaqaan hawada freshka ah in magaraansa meeshan la iska nadiifiyo salaahan oo kale waxaad arkaysaa dadku inta badan Soomaalidu jiimka horta laba waqti baa ugu fiican oo qofku jiim aanba aadi karaa baba jimicsi guud ahaanba waa waqtiga een wixii ka dambeeya casar ama habeenkii oo kale iyo salaada subax kadib laakiin dadkan inta badan waxa arkaysaa waxa ciyaaraan duhurkii duhurkii marka ciyaaraan wax laga yaabo meeshan aad ku ciyaarayso jiimka qalbkii wuu yar yahay kadibna qofkii waxa ka baxay dhidid aan inaba caadi ahayn inta badan waxa laga yaabo dhar aan lagu talagin qaar baa isagoo jiims xidhan
قلي موت تجيم كموت قارب يجو شارع إن سور حلم بيورنيان وانو جمسنا موت إسكت ديد دون ويا موت مرك هوا حب هانت هاي إن قفكو حوناد إنت بدن لقى قادة وحوناد بيرك ويا تشونسكا الله يرحمه أيه أرتو قب بدن لقى قادة لكن هو حاوق في عن هدوق في دوني إنه جمس إسكت ديدو وحيابك خلاص خلاصنا وانكو أركي أودت كنا مردان يرادة تجيم كاستعمال شاء السميان بوردر ديارسن و بروتین لذا به عناهان که دنبال بودار کاسی و بربرینه یا دفشید کوده یک لیه که دنبال حضار کس آقاف کیو علاشی اید برو و دبیر کوچرتو وایا وحلا سکوت در طریق آقیم کلا عیون نه که دنبال قاف که هر روح گاریا حنونا گستریه وحیابه کلی نلاشون ولادم مرکا قاف کی سقوط نفتی سو حطر ایالا گیا با اینو کفرت سودان کرده مرکا اینو انتبه دن قاف ما حکلات تلیسی دبیعیه ayadu ridi kartaa dadoon isin miisaankaaga si yar fudud u ridana afar shan bas khilaans waa saliida bariiska baastada iyo waxa loo yaqaan ee sokorta inta qofka tuska ilaali uu socdo salaahan oo kale maalintii waxa laaga baahina 30 mirr dadka waxaan kula talinaa in 30 mirr ay socdaan hadii aanu 30 mirr aanu helaynin ee goob ku lugayna waxa fiican markasto aad cunto cunto tamam mirr oo ka dambayoon socodu saas u sodaba ku buux laakiin yu dhibaatooyinka haysta wadankeena waxa weeyeen meel lagu lugayo ma jirto imi ka hargeysa ma joogna hadda imi ka stayra lugo aniga ninkan weyn maxaa ku raabaa Arya Cabdi magaraas hargeysana cilad bay leedahay qof kasto hargeysa soo galay xun kula talinaya waliga haddii hargeysa timaado suuqa dhexdiisa caaran moogta wax sunan sayra caro yar jimcisa moogta may qabtay odonay wax la socara waa toogey magaalo dhono ku joogeen soo yaa casad arkada moogta sooblaan dad sooblaan dad badan baa siili yar jimcisa car moogta qabta qabta ku xigtay moogta markaan iyo qofka wax weyn meel lagu lagaa horta hargeysa ma jirto laakiin dadka hal xal baan ugu hayaa halka horta ugu fiican ee horta way fiican tahay in qof kulbo meel uu tago deegaan uu tago ee de wax la yidhi barti fadhiye baradi fadhiye baa la yidhi wax baruma koro dhal yidhi moogta in qof kulbo meel uu jimicsato aan waxan sameeyay kulba tuulan tagaa de jimca walba meel baan u farsamayaa moogta laakiin dadku saamo wada yireen laakiin anu waxan u sheegay meesha ugu fiican ee lagu jimicsan karo imka wadooyinka haweeydan ba galbada tanba bara ahate dhibaato jirta waxa weyn haweegaasi baabuurta xawli bay ku socdaan marka qofka lugeyn halis buu gali kara amba baadka baabuurka ku sii dhufan kara waxaan dadka kula talin lahaa meesha la yiraahdo ee masalaha gibi hanba masalo amba bara ahade amba galbada ahade waa meel u fiican lugta baabuurtuna way ku yirin amba masalaha bari kaalay oo inta gaadhigaaga kontroolka kaga timaado luge qofka saasan ayaan kula talin lahaa een markaan iyo jimicsigu qofku haduu dooniyo qofkii dhikriye macalana lugta u dawee way dadkeena wax arkaysa markii hore waa lagu leeyahay wax loo aniyo sin naxariis leh waxaan loo lugeynayaa waa maxay moogta hadii laakiin walaal imka waxaan kugu dhaco waxa lagu diray hindiya $20,000 ayaa laga soo qaaday dhaqtarku wuxuu soo qoray luge dadkeena hadana waxa koodanaya waa niyo haydamo markii hore iska lugeeyay muxuu iska lugeeyay moogta marka waxa la yiri nin waxa la yiri nin aam waxa la yiri haddii aamustanada Soomaadu eed laan waxa weeyaan haddii hadashana magacun ba kugu sheegay marka haduu aamusto qonimo dhalabay uu hadalna afaba bal yaa wax lagu eed baxo aada garanay buu marka dhibayn rawoqoygan was la yaaban jimicsigay waxa imka baaskiilka waa faa'iidada ka haystaan dadka bilaaga sariga imka raisul wasaaraha ingiriiska ee Sweden Australia een way ka haystaan baaskiilada ragga diblomaasiinta sara ka haysta laakiin ka waxaan kuwaa ninka weyn baaskiilka wata inkastoo imka deesna naxariis la meel walba u barayo magaalada imka kala bad ay wadato moogta marka aan u qof waxaan kula talinaa si dabiici ah miisaankaaga iska gird adoo weli man slow la aanu degdegna jir maxaa ku yiriin waxba ku yiriin maya ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121